xafiiska shaqada waa hay'ad dawladeed. Shaqadeeduna waa inay shaqo bixiyaha ka caawiso inuu xoog shaqo helo, iyo in aanu shaqadoonka ka caawino inay shaqo helaan. Waxaa xafiiska shaqada ka jira barnaamij saldhigasho ah oo loogu talagalay adiga buuxiyey 20 sano laakiin aan buuxinin 65 sano, degenaansho ku helay qaxoontinimo, magangelyo ama xigtinimo. Haddii aanad hubin inaad ka tirsan tahay kooxda loo dan leeyahay iyo in kale, waxaad dheeraad ka akhrisan kartaa barta internetka ee xafiiska shaqada. Barnaamijka saldhigashadu wuxuu in badan dadka ku cusub Sweden siinayaa fursado ku aadan qaabka taageero iyo caawimaad. Ujeeddada waa in adiga waddanka ku cusub aad sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah aad uga bilowdid waxbarasho ama shaqo. Filimkan waxaanu kaga shaqayn doonaa dadaallada jira, macnaha taageerada iyo caawimada aad uga baahan kartid, iyo waxa adiga laftirkaaga samayn kartid si aad sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah aad waxbarasho ama shaqo ugu bilowdid. Waxaanu soo qaadanaynaa waxyaabaha laga rajaynayo iyo waxyaabaha xafiiska shaqada ka rajayn kartid, iyo sida aad noola soo xidhiidhi kartid.